bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadeel ku soo dhowaada warka africa cable t v xaruntiisa dhexe ee jawhar anigoo cabdiraxmaan wadani ayaa warka idinla socodsiin doona insha allah qodobada qiyaar ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda soomaaliya oo maanta xukun ku fulisay nin ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa al-shabaabka oo horey loogu eedeeyey in uu ka dambeeyey mid ka mid ah qaraxyadii ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. madaxweynaha somalilan oo hambalyo u diray shacabka somalilan cuska 18-ka may oo ah maalinta somalilan ay ka gooday soomaaliya inteeda kale. roobka xilliga guga weli ka da'aya xeryaha qaxootiga dhadhaab ee dalka kenya oo saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka. xaalad deganaansho oo laga dareemayo magaalada beledweyne ee bartamaha soomaaliya. horaa da'yar ah islamarkaana ku nool degmada burco ee gobolka togdheer oo soo bandhigay laba buug oo ka hadlaya taariikhda soomaaliya. xildhibaanada la magac baxay madasha war u socodka dalka oo maanta ka hadlay mowqifkooda ku aadan siyaasadda dalka soomaaliya. mid ka mid ah hooyooyinka ku nool degmada yaaqshid ee gobolka banaadir oo sheegtay in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya ay boobayaan dhul ay ku leedahay magaalada muqdisho gaar ahaan degmada yaaqshid ee gobolka banaadir. munaasabad lagu taageerayo guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir thaabit cabdi maxamed oo maanta lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. qodobadaasi wixii ku soo kordha ayaad warkeena akhyaar ay ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa warka africa cable t v anigoo cabdiraxmaan wadani ayaa warka idinla socodsiin doona insha allah.